دونيا هالك إن كلمة كيد هذا الكسوة بحي هل دبانو إن تجمع دم بلديك يتجمع دروغ شيء شاكتين لقى سوا دورتي سارون تيوي إن دجان كرجل لقى دورتي لكن وحنو أركا يا هذا الله ذي كجاه لين ميديا أي كجاه لين قرشها محايا يتم معمول الدل كوكسو جاي هاي iyey nidaam ka iyagu lahayn anaga waxaan la weydiyo cid kale wax la weydiyaanay jirin dhoqoshay baladigna anaga waxna laga weydiinaya arnaad iyo aad u khaldan dadweynaha dhoqoshay baladigna fakarka lama qaban anigu imi digmada baladig baan ku suganahay dhamaan dadka reer baladig waan wareystay qof fakarka qaba ma jiro qof fakarka iyagu gaar yahay labada xilbaan buu gaar yahay iyagoon baaray meesha la martay saaruntiyana waxaan oran karaa hadra wuxuu yiri war markaan Yurub tagay waan iswaayay iyagii baa iswaayay way iswaayeen oo dibatana qiyaasaan waxay siadeen taydiko dadka sheegta oo yidhaahda baladhig iyo dhoqoshay dadka jooga oo dhan annagu meeshaan marinaabay qasab ku marayaan ayay dee fikir u qaateen ayay fikirkooda ka keeneen laakiin anagu waxaan u arkaa inay iyagu jaaniskoodii lumiyaan xildhibaanimadoodii lumiyaan degmadii burcee weynayd ay wax ka noqon lahaayeen ee loo doortay ay xildhibaanada ka ahaayeen ee horumarka degmooyinka yaryar ee dhididaana laga gaarsiin lahaayeen ee dadkooda u shaqayn lahaayeen ayay xilkeedii gabeen xilkeedii ayay gabeen dabeetana waxay ku biimeen intay tv-ga fadhiistaan haddaan nahay dhoqoshay baladhig war burcaaba lagu doorto weyn oo magaalo weyne maxaa keenay baladhig iyo dhoqoshay inaad ku soo hoos noqoto adigoo xildhibaan dhan oo qarana oo lagu doortay inaad xildhibaan ka noqoto gobolka dhan oo togdheer oo 22 nin ku soo baxay aad ka mid tahay waa arrin aad iyo aad u liita waxaan leeyahay ha ka waan tooban hadday baxaana waxaan leeyahay sharciyada la waafajiyo hadday baxaan oo ay sida ay sheegeen dhab tahay oo xisbigii ka baxaan way sheegeenbe sharciyada la waafajiyo raggii kaydka la soo daayo saasaan leeyahay aad iyo aad ba u mahadsantin saxafadana aad iyo aad ugu mahadcelinayaa warkaasina waxa weeye waa biyo kama dhibcaan weeye aniga baladhig jooga dhoqoshina anaa jooga anaana maanta ka hadlaya sacad baan u cambaaraynaa arrinkaay halkaa ka sheegeen dibo u dambaysana ugu noqonina baan leenahay xilkiyoodana inay waayaan baan rajaynayaa insha allah maanta baladhig baan joognaa shacabka meesha isugu yimi waa shacabkii soo tuurtay labada xildhibeen bay ka mid ahaayeen annagu xilkaanu saarnay labada xildhibeen may ahayn run ahaantii inay maanta iyaga oo bay-addoodii ku soo tacabtay ee mug iyo miisaanba u samaysay ee magaca u samaysay ee muuqaalka u samaysay iyadoonay bulshadoodii nicin inay bulshadoodii nacaan oo ka dhex cararaan micnu may ahayn inay naga tala goostaan lamay ahayn waxaanu leenahay ilamada yadii soo noqda meel baad iska marteen cidlaa dadkiinii u kaalaya waa idin soo dhoweynaynaa waa idin yeedhaynaa waanu idinku taabnay raggii idin soo saaray baanu nahaye xasaanadda idin saaray baanu ahayn ma aha maanta annagoo xasaanadda idin saarnay annagu inaa inta naga tala goosataan aad meel gaaro cidlaa iska martaan may ahayn waanu ka xunahay aad iyo aad baan uga xunahay bulshadii maanta saaka waa arkiseen dadweynaha iyaga waanu dhex joognaa dadku wuxuu ahaa buu yahay wax gaa aanay iyagu ahayna ma ahayn hadday cidla nooga cararay nimadaydi waa u yeedhaynaa waa u gacanaadinaynaa noo kaalaya baanu leenahay laakiin maanu dareensanayn annagoo tacabka intaa leegi nimada gelinay inta ay naga tala goostaan oo dadkii ka tala goostaan reerihii ka dhex baxaan inay gaar u baxaan may ahayn hadday saa yeelaan oo ay talada ay maanta goosteen ay yidhahdaan waa ku maqlaanaynaa waa cambaaraynaynaa si xun bay yeeleen waa lagu tacab khasaaray meel xun bay u baxeen si xun bay yeeleen tacabka iyaga bay khasaarayeen cidlay isu muujiyeen waxaanaan ka dhigina noqon maayaan weligoodii allahood waxaan u sheegayaa maanta xildhibaanada golaha deegaanka go-aankaa goostay maasiir baan u tiriyaa tixda gabiga dhidbadeeda anuu iskii tegey cirkudh iyo cala joogaa ma dirir gaaxsanaa jiray qudcurka waxaa dadu kale dheefron ninka dhala xarastaa in aa waara shariif dholcaskii hore dabilay tobanxabaa dheere asoo dhinac dhiga dholcaso nin kasta wuxu dhigtay nimankan weligii wadaad ka dhigay mar haddii waraaqaa wef shaydaan ku qaado wacadbeyna waa hawsha lan ku mareen xildhibaanada oo kuwa ninka dambe wada lahaagu mid noolu sheegaya saddex ninba beri dhagax ku awdmaan la yidhi waasaa nin walba ilaahay beri allaahuma inaa allahayow meenuu labadeedi waalid ka horreysii jiray caanaha sidaan dartad sidaan caana ugu horreysii jiray waalidkayga caruurteeda ugu horreysii jiray waagii ugu beri jiray se ilahay dhagaxiin ka qaadaya allaahuma inaa allahayow maanu idaayartay ayfka ugu jeclaa hansinadii aan inta qulaa tiro aan ka aqbalay ilaahu dhagaxaad naga qaad allaahuma inaa allahayow mano saaxiibkay oo xoolo badan igaga tegey
ولكن يجب ان يكون هناك اشياء اخرى